golaha guurtida Soomaaliland waxa ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa kaas oo ay ka soo saareen go'aanka ay ku taageerayaan heshiiska DP World ee la gashay Soomaaliland. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray. Kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu laalay heshiiska saddex geesoodka ay galeen Soomaaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ayaa hadaba xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo fadhi aan caadi ahayn isugu yimid maanta ayaa waxay taageereen heshiiska saddex geesoodka ay galeen Soomaaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World iyagoo go'aanka ka soo saaray heshiiskani. Waxaana sheegay cid kasta oo ka gacan siisa xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidiga ku ah Soomaaliland in loo aqoonsan doono cadow qaran waa sidii hadalka u dhigeen golaha guurtidu markay u cadaatay fariigelinta dawladda federaalka ee Soomaaliya ku haysa madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland, golaha guurtida markii uu garowsaday waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qaranimada, madax bannaanida, sharafta iyo shuruucda jamhuuriyadda Soomaaliland, golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in jamhuuriyadda Soomaaliland madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheedu ay yihiin waajib muqaddasa tahayna lagu maxadgudbaan. Laba, wuxuu golaha guurtidu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ka soo saaray dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu golaha si xoogan u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ku hayso madax bannaanida iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland. Saddex, golaha guurtidu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu si buuxda u eeyidayaa maalgashigii khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xaqiijiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo nolosha bulshada guud ahaanba. Golaha guurtidu wuxuu taageerayaa isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ansixintii uu golaha wakiiladu ansixiyey 9-kii bishii Agoost 2016 codna u qaaday ah 96 cod kuna meelmariyay heshiiskii maalgashiga dekedda Berbere. Shan, golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo ka qayb qaadata ku taageerta ama si uu uga gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka qar iyo madax bannaanida qaranimada Soomaaliland in loo aqoonsado cadow qaran. Golaha guurtidu wuxuu ururada qaramada midoobay, ururada midowga Afrika, ururada jaamacadda carabta, ururada IGAD, dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ka taa iyo kuwa dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ka taageera horumarka iyo dimuqraadiyadda u cadeynaya in dhaqdhaqaaqyada dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka ee taagta daranig ka wado mandaqada geeska Afrika ay keeni karto xasilooni darro cusub, balse jamhuuriyadda Soomaaliland mar walba dunida u cadeynaysaa inay mabda' ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wadajir ah loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha geyga bariga Afrika. Golaha guurtidu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinaya madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaasi kadib waxaa cod gacantaaga loo qaaday heshiiskani. Gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay tirada xildhibaanada farta u taagtay heshiiskani. 60 ayaa fadhiya, 50 way ogolaadeen, anna ma codaynin sidaasuu ansax ku yahay roshankii iyo go'aanka. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.